waxaan halkan u soo joogsaday inaan ka hadlo xanuunka coronavirus-ka ee waqtigan haatan jooga ummadda qow kaga siiyey ayaan halkan ka hadlayaa. Waxaan kale oon moogta waxaan hadalkaygaasi waxa uu daaran yahay waano iyo allabari ayuu hadalkaygaasi daaran yahay. Waa inaan qaadanaa talada dhakhaatiirta haynoo soo jeediyaan, waa inaan qaadanaa talada guddida qaranka loo xil saaray talada ayna siiyaan, waa inaan qaadanaa. Kuma hongoobayo guddida talada qaranka loo xil saaray, ku hongoobi maayaan sababtoo ah saaxiib salaad baa hogaaminaya mudane cabdiraxmaan cabdilaahi siilici oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka. inkastoo markii hore waxa lalaha mayaa waxba ayaa la weydiin, war samaroon baa maanta waxa la weydiiyaa. Samaroon ayaa maanta waxa la diiwaan loo leeyahay, ma mudane madaxweyne ku-xigeen maxaa yeelaa maanta, maxaa sidee warwakaas ood arkaysaan, isaga waxa la weydiinayaa. Marka waa inaad ku kalsoonaataa madaxweyne ku-xigeenkaaga, ku kalsoono. Waa nin rag weeyaan, waa nin halka uu kaa joogo uu kaa joogo libaax kaa joogo weeyaan waayahay. Waxaan bilaabay heestaydii, waxaanu dilaa waqtigan aan joognaa, waxaanu dilaa coronavirus weeyaan, inta uu godgeliyeyna tiro laguma garan karo, inta uu godgeliyeyna tiro laguma garan karo, waxaanu dilaa waqtigan aan joognaa, waxaanu dilaa coronavirus weeyaan, inta uu godgeliyeyna tiro laguma garan karo, inta uu godgeliyeyna tiro laguma garan karo. Waxa aad ka samabixi gacmahooda taagtiyo, waxa aad ka samabixi gacmaho aad taagtood, gulaheena barina gulaheena barina. Waxa aad ka samabixi gacmaho aad taagtood, daayimkeenan barina saatirkeenan barina. Waxa aad ka samabixi samiiconan barinoon, daayimkeenan barina oonu toobadkeenna, oonu toobadkeenna. Coronavirus waa cadow dilaaya weeyaan, waa inaad ilaahay haynaga badbaadiyo, allaha weyna waaxidii haynaga badbaadiyo. Coronavirus-ka ilaahay haynaga xijaabo, haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Somaliland.